dhanka kalena madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta dawladda ayaa guud ahaan ba shacabka reer Soomaaliland ku bogaadiyay sanad guuradii 19aad ee ka soo wareegtay markii ay Soomaaliland xurriyadeeda ka heshay dawladda Ingiriiska wuxuuna yiri ummadda reer Soomaaliland meel kasta oo joogaan ba dunida dacaladeeda iyo inta dalka gudisa joogtaba barinta hadii Alla ilaahdo waa 16 Juun 18 sannadood ayaa ka soo wareegay maalintii aynu xorriyadda ka qaadanay dowladda Ingiriiska ilaahay mahadi halgan dheer oo 18 sano ku dhawaad ah oo ummadda reer Soomaaliland ugu jirtay xorriyadeeda inay hesho ayaynu maalintaa ku guuleysanay. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday inay Soomaaliland xurriyadeeda ka hor qaadatay dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti isla markaana ay gobonimadeedu ku dhisan tahay xuduudaha ay dhammaanba dalalka Afrika heshiiska ku yihiin. Gobonimada ay Soomaaliland heshay waxay ahayd tii ugu horreysay ee dal Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadla ay qaataan. Way jireen qaybo ka tirsan dalalka kale sida Ethiopia iyo Kenya, laakiin sida Jabuuti iyo Soomaaliya labadaba waxaa ka horreysay Soomaaliland. Soomaaliland wuxuu ahaa qaran ku dhisan xuduudihii isticmaarka kaga tagay Afrika ay Afrikana ku heshiisay 1946-kii, maantana ururka Afrikada sare uu ku dhisan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid waxa uu fariin u diray dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, isagoona tilmaamay in aan loo baahnayn curinta colaad cusub oo dhex marta dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliya waxaan leenahay waxaan doonaynaa way naga duntay dowladdii 72 sannadood oo sir iyo rafaad iyo dhimasho iyo waxbarasho la'aan ku jiray, uma sii baahnayn colaad kale oo aanu beerno. Dagaalada tukara ka dhacay ee Cabdiweli weerar kaas soo kiciyay isagoo doonaya inuu 2 sano loo kordhiyo Puntland maamula, waxaan leeyahay bal shalay prime minister baa ku ahaa Soomaaliya, 2 sano ku dhammaanaya dadkii ii kordhiyay, dadkii ku dhammaanaya uma baahna dagaalada. Intii horena sabab aad soo rartaa ma oolin wax hada lagu dhammayn karo, war maxaynu hagaajsanaa? Anuu garan maayo waxa loogu dagaalamayo ee dadka loogu soo shubayo. Dadka wixii caqli leh waayeela wax garada, waxaan leeyahay war dagaal ma baahna. Anagu waxaan haysanaa sidii Afrika ku dhisan tahay xadkii Ingiriiska talyaaniga ayaanu dhahay, waa wax xuduud kula boogay. War bal dhibaataa horta gudaha ka soo xalin oo ta dhexaada soo dhis, waana tahaydaan dhisanno innagoo 2 dowladood ah oo wax dhisnay oo caqli leh oo dadkeena biyo siinay oo caafimaad siinay oo nabad siinay ma wahaalo. Intaa waxaan dishay wax dheer cadaawo kale oo dusha naga eegarayo isku jeedno cadaabo karo isku dusha laga egalaya jir uma arka guul iyo wanaag. Ilaahay waxa karisiray inuu tasalinto inuu hanuuniyo in dhibaatooyinka guud ahaanba Soomaaliya dhexdooda ilaahay khilaafaadkooda iyo isfaham ka siiyo meel ay joogaan bay dhibo tahay. Haddaynu Soomaaliland nahayna waxayna inu dhammaysanno qaran baynu nahay gaara, waa afgaran baa ku dhisan, caalamkoona baa og, aad baan uga xumahay nimanka maanta xamar ka tablaya tallaabooyinka ay qaadaya ee dagaalka dadka sii kala fogeynaya, ee cadaawadda sii abuuraya, ee cunaqabataynta kow ka tahay, ee dagaalka cer yar uli ka mid yahay, waxaasoona adu adkaysanaysaa waana ka baxaysaa. Dadka Soomaaliland waxaan u sheegayaa dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadlana, Soomaaliland waxay doonaysaa nabad,